بسم الله الرحمن الرحيم ان مانتا اي تاريخ تهي 20 جون 2019 ان waxaa qabsomay shirka golaha wasiiradda ee dowladda Puntland waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni iyadoo goob joog ahaa madaxweyne ku xigeen Ahmed Cilmi Ismaan Karaash shirka ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah ان امنيغا ايا لغا حدلاي او وزاردا امنيغا اي دي دي ارتا ايا كا وربخيساي حالادا غود اي امني اي بونتلاند او اي وزاردو شيكتين ااد وناغسان تاي لونا باهان يحي ان لا سي دردر غليو ان غود ايش غولها وزيرادو وخا اي انسخيان خيركا ان هولغابكا شقالها دولدا او خير لوغو دقايو شقالها دولدا ماركاي هولغاب نوقدان او حقوق كهليان خيركاسي ايا وخا غولها اسو غودبيي وزاردا شقدا شقالها اي دنيرادا اي دولدا بونتلاند xaaladda degmada caluula ee gobolka gardafuu ayaa laga hadlay oo baddu ay kusoo fatahday madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni ayaa guddi wasiiraha u saaray xaaladda degmada caluula guddidaasi oo ay shaqadoodu noqonayso inay soo qiimeeyaan qiimeyna kusoo sameeyaan xaaladda degmada iyo sida wax looga qaban karo arintaasi wadooyinka go'ay ayaa laga hadlay oo wasaaradda hawlaha ayaa ka hadashay waxay ka warbixisay jawaabti laga bixiyay iyo waxyaabihii laga qabtay wadooyinka waxyeelada gaartay waxana ay wasaaradu sidoo kale ay golaha u soo gudbisay qorshayaasha lagu dayactirayo ama si dhameystiran wax looga qabanayo xaaladda wadooyinka Puntland ugu dambeynna madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne ku xigeen Ahmed Cilmi Ismaan Karaash iyo dhamaan golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxay si wada jira ummada Soomaaliyeed uga tacsiinayaan geerida Allah u naxariistay afwaan Soomaaliyeed Maxamuud Cabdullaahi Singub waxana goluhu uu sheegay in ninkaasi uu ahaa afwaan Soomaaliyeed oo taariikh ku leh guud ahaan ba Soomaalida oo dhan aadna uga hadlay xaaladaha dalkeena iyo marxaladii kala duwanaa oo soo maray ahna suugaanyahan ay ummada Soomaaliyeed ay weeyday goluhu si gaar ah ugu tacsiinaya dhammaan kooxaha suugaanta ee isla soo shaqeeyeen saaxiibadiis qaraabadiis iyo ehladiis waxaana Ilaahay aan uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo aad iyo aad u mahadsantiin.